gudoomiyaha siyaasiyiinta madasha wada tashiga Soomaaliland Xasan Guura Jaamac uu weheliyo wasiirkii hore maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi oo si wada jir ah shir jiraad ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyay xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland inay wadaan qabyaalad iyo kala fogeyn ay kala dhex dhigayaan shacabiga Soomaaliland waxaana sidoo kale ku dhaliileen xisbiyada inay qabanayaan xaflado xilli ay qayb ka mid ah Soomaaliland ka jiraan abaare baahsan waa kan gudoomiyaha madasha wada tashiga Xasan Guure oo arrimahaasi ka hadlaya deena oo ku tartamayaan qabyaaladii yani waa ayan darro iyadoo dadkii halku maraya ay noognahay inaynu saaka kharash ku bixilno inaynu awood ku bixilno oo inuu dadka wada yaalay ee isu soo tool qaaday isu soo dhaweeyay inaynu kala fiqino inaynu kala saarno qolo qolo oo kala saarna aad iyo aad ayan darro tahay waliba halka kala saaraysa inay noqoto hormoodkii wasiirada iyo dawladda madaxweynaha murashaxiinta wadanka saddexdu inaan aad isaan baad doodaa waa ayan darro waxaan xusuusinayaa horan aanu nidhi waxaa haboon in faraha laga qaado waxa la waxaa kharasha ee dawladdu ay bixiso ee aan ahayn mushaharka war dadkiinu foodka ka duran inuu madaxda u dhahay waa dadkaa bakhti ayay aanu gurmanno taas intaasaan ku soo koobayaa Maxamed Xaashi Cilmi ayaa isna dhankiisa waxa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay ka fogaato inay ku wareejiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera dalka isku taga Imaaraadka Carabta si ay uga dhigtaan saldhig military. Waxaad moodaa qiimaha Soomaaliland maanta meel wanaagsan buu maraya. Waxaan jaararkeenna marka la eego meel istaraatiijiga oo wanaagsan baynu kaga jiraa. Intaa la dhabqiyana ma aha. بيس وما باهنين عيدا ما يسكو كل أول تما أو يسكو قبسة أو يسكو لاية وما باهنين ما جعلنا كل ما نيا هون في أفريقيا محوها جيس كأفريقيا محوها إن الدين تيسا هاي وها سلا عين النهاي يينان كبحين أو بيس عينان يسكو فورين واحد بو دائم كاين دقال كي قبو باسون غنيو أولول تنشيرو loltanka wixii inigeeyaba waa waali kulka waxaan oran lahaa weliba madaxweynahan oran lahaa iyo inta ku hareeray taagan walaa wixii la qabsanayay la qabsayay Mukhtar Ismaaciil Cali Telefishanka Universal Hargeysa.